waxaan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed oo ka soo baxay ismada daarood ee ku shiray caasimada khaasima laascaano number one baaq nabadeed waxaan u direynaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay ka jirto colaad in lagu beddelo nabad loona jesto horumar number two waxaan si gaar ah baaq nabadeed ugu direynaa colaadda ka socota galbeedka mudug una dhexaysa walaalaha leelkase iyo sacad waxaan codsanaynaa in dagaalka lagu beddelo nabad degdegna loo joojiyo number three waxaan ugu baaqaynaa walaalaha gobolka qoraxay ee degmada shilaabo gaar ahaan walaalaha muuse gumcadle iyo bahawiye inay degdeg u joojiyaan colaadda sokeeye number four waxaan iyagana baaq nabadeed ka diraynaa dhibkii ka dhacay ceelafuweyn iyo cali saahid iyo in nabadgeliyo iyo wadahadallo lagu dhammeeyo waxgaradkana loo hoggaansamo iyo culimmada number five shirka waxaa guddoominayay boqorka beelaha daarood boqor burhaan boqor muuse intaas wuxuu ahaa baaqii ka soo baxay simada daarood oo hogaaminaya boqor burhaan boqor muuse ee lagu qabtay magaalada laascaanood caswada khaatum wabilaahi towfiiq.